twinterka maanta dagaal xagga hawada ah wuxuu ku dhex maray faysal cali waraabe oo ka mid a hogaanka xisbiyada gobollada waqooyi ama somalilan iyo wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk soomaaliya axmed macalilfakii faysal cali waraabe ayaa twinterkiisu wuxuu kusoo qoray qoraal wuxuuna soo raaciyey saddex sawir oo kale ah saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda dhexe ee federaalk soomaaliya وحلبان عبد الرحمن عبد الشكور حلبان عبد الرحمن أذوى أي وزير كأرمه جذه الدولة الفدرالية الصومالية أحمد معن الفقي قرال كاسي وحقاد وجع رودي وزير أحمد معن الفقي وحنا يسجون كقري قرال كلا أو على وراب كونو نقطي حنون أي وليبها ده قع أو حال كيسو عادي معها قرال كجوابته أحمد معن الفقي وفيصل على وراب سي dagaalkaasi agga hawada faysal iyo amed macalin ii qodobka banamj ayaakugu soo gudbi doonaa mar kale madaxweynaha dowlada federaal soomaaliya oo gacan ka duuban isla gacantii maalmihii hore oolka lasoo geliyey ayaa dadka soomaaliyeed ay ka arkeeyeen muuqbaahiyaha warbaahinta soomaaliya waxaana madaxwenhi ka muqanay gantiis markale in ay duuban tahay mar kale jabniinkii dad badan marka waaleeyiiinmadawena gaantiisa mar kale maxaa ku dhacay ayadawaandul istaagi doona barnaamija ayaankugusoo gubidoona adaidm qodobada iyo qodob kao iis ayaaidila wadagidoon mar kale kusoo dawaadnrdan waaad kala soon kartbnamjaisdajoo sidadaredaniga runaguncin ida aka kadaawokarkusoobinsiyaasada soomalia iyo siyaasiyiinta hogaanka u hayaba mararka qaarkood waxaad isleedahay dada ay jiraan iyo aligooda ma wada sina sida faysal calin waraabo oo kale faysal ayaa soo qoray boosti ama qoraal aada moodo qof ka qoray inuu yahay qof caruura ama aqoon ahaan dhammaystirnayn maskaxdiisu aynan fadhin calaashaan toos ayuu u caayay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya qoraalkaas wuxuu soo raaciyay saddex sawir bal marka hore qoraalku siduu u qornaa eayaan arki doonaa قرار <applause> کی سمر کن ارقنو کدی بحان اصلاح این تو سی دونا جوابتی و احمد معنی الفقی إلى عرق. فيصل على الورابة أي بوست جيسة وينتر كا يصدح إيه صور وقصة كلاقاتي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمة حلبان كتر سن بارلما كفدرة الكسومالية عبد الرحمن أدواء حلبان كتر سن بارلما كفدرة الكسومالية أي إيه وزير كريمة جودها أحمد معن الفقي سدرن أي أكر بشي سد أحد ضوء الكيسان. فيصل علي ورابي قرى الكيسو حكو باللابي لركي داروت كاي كعرالين مركي سياد بره وكباحي مقدشة كون سقال بقول كوبية سقاشن كي كوان ماان تاليه وانو تالينا وييدي او محمد سياد بره الشيغي تولو حتى ما ما مولي فيصل علي ورابي ايوان او كل يحي كا احمد معنى الفقي وزير كاري مه قدها او سوركيس او كجلو سدح او علي ورابي سو قاتي ايا كجواب wuxuu yidhi dhariga waxaa kulayl ka keena waa karkarka faysal cali waraabe adna waxaad ku mashquulsan tahay dharkayga aniguna sidii aan beentii aad sheegaysay soddon iyo saddexda sano meesha uga saari lahaa weli laysma gaarin huuno taa uu macnaheedu yahay anigana dharkaygaad ku mashquulsan tahay anigana waxaan rabaa inaan soo afjaro beenta aad ku haysaan hargaysa ee ah ictiraaf baynu helaynaa somalilan baynu nahay dharkii ay daaroodku ka soo carareen markii siyaad bare la bixiyey ayay bililiqaysteen cabdiraxmaan cabdishakuur axmed macalin fiqi iyo weliba cabdiraxmaan codowaa waa saddex ninoo hawiye ah waa saddex ninoo hiraaba waa saddex ninoo habargedara waa saddexda uu soo qabsaday uu sawirkana soo bandhigay kadibna ninkii fiqi ahaabaa ka jawaab celiyey wuxuu yidhi sida aadba dhagihiina ku dhagaysanayseen wuxuu yidhi aniguna waxaan rabaa inaan soo afjaro beentii aada soddonka sane sheegaysay adiguna dharkayga ayaad ku mashquulsan tahay micnaha u ula jeedo fiqi waxaa weeye anigu mabdicii ictiraafka ee aada soddon sano ka badan ku rafaadayseen ayaan rabaa inaan afka ciidda u geliyo adiguna dharkaygaaad ku mashquulsan tahay aniguna inaan ku soo gebagabeeyo gebiga ayaan u baahan ahay taasoo ka dhigan jawaab nuguliyera oo weligeed tanoo kala ma arag

wa mdaxweye xasan heekh maxamuud ayaa warbaahita kasoo mqday mar kale isagoo ganta ka duuban gaanta waa laba jeer horey wxaa ogeyn iyadoo laduubay kadibna mar kale o la eliyy owaala eeaa gat mark ka am k jabt kae ktarku w kg waania inaa gaanta sidaa ka dhigto si ay caaa mar kale mdaxweyu isla duubitaankibaa lagu lyy waaan leeyaaymarka dad badan ayaa ii soo dirayay sawirkan horena waan uga hadlay mar kalena waan ku celinayaa horta madaxweynuhu waa jilaa maruw gardaysto marw gacanduubto waxay qayb ka tahay jillinka siyaasadda waad ogtihiin beesha caalamka marka hore waxaa wax looga qaada jiray dadka abaaraha oo kale in tasawir laga soo qaado ayaa loo diri jiray hayadaa hay-adaha deekda bixiya si ay ugu naxaan kadibna ay lacaga usoo diraan siyaasiyintuna halkaasay macaaشh ka raadi jireen oo ay lacag ka samey jireen dadkaas masaakinta sawiradooda marka dunidu m marka way fahantayo sawir oldi ah oo la qaaday un a agaaن iyo aati ayaa loo diri jiray beesha caalamka u iy amarka sawiradii waa duugoobeen waana lasu ahmay marka madaxwenihii baa jilaya gacanta iyo tinta si ay ugu yaraan beea caaama ugu aoonsato dowladiisu ina ku jirto halgan ballaaan madaxwynuhuna ay rafasho ku jiro taasoo u kaga doonayo in mar kale ilnaxariisle ay beeacaaam kusoo egaan madaxweynuhu waa jiaauntaadseega tan bilaaturukada hararka caalamiga wuxuu ka qaybgalaa madaxweynihii oonan habaysnayn waad ogtihiin madaxweyne kasta waa la habeeyaa wejigiisa waa la turukeeyaa waxbaa loo marmariyaa kadib ayuu banaanka usoo baxaa warbaahintan horyimaadaa majiri siyaasi sidiisa isaga soo baxaya marka inuu madaxweyne xasan sheekh maxamuud shararka caalamiga ah bilaa turuka ku tago oo wejigiisa marka la arko loo moodayo jabhad hawdka ku jiray waa qeyb ka mida jiliinka beesha caalamka wax looga qaato anigaruntaansheega haddaad runta igu nacayso iyo haddaad runtaigu jeclaanayso go-aankaadaa iskale sheegis baan anigu xaq uleeyahay markaan wa sheegayo uma fiiriyo inaad aaminaso iyo aaaaamian muhimada iyo meesha aa anigu target ka dhiganayo ayaaah sida ay wax yihiin inaan umadda soomaaliyeed ula wadaago marka dadka somaaliyeedo jiliinkay qayb ka tahay bal aynu u adkaysano wuuu kasoo hormuuday madaweynaha arday alin jibinaysa oomuqdiso ayu kasoo qaybgalay xaada markuu gacanta duuban yahay khudbadu halkaa ka jeediyey taasoo dad badan ay e hadalkiisa dee waxaa ka muuqanayay hadallo aad u jilicsanoo dadka soomaaliyeed inta aanan nuxurka hoose fahmaynin e beer lahawsi ah oo xoogaa calooshaa lagu dhaqaajinaya madaxwaynuhu wuxuu yidhi ciidanka federaalka soomaaliya ee hawtka ku jira dharkaa ku dhammaaday qaarkood dacasla-aan bay e cadowga soomaaliya cayrsanayaan oo shabaab ah markaasaa lagu hoodi